maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida qaybteeda 72aad ayaa maanta ku riday xukunno kala duwan afar eedaysano maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 72aad ay ku soo eedaysay inay ka tirsiin xarakada al-shabaab goobta xukunka ka dhacay waxaa goobjoog ka ah mas-uuliyiin sare oo ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan saraakiisha ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan saraakiilka socota ciidamada Amison iyo waliba sidoo kale dadweyne kala duwan ciidoon afarta ruux ee la xukumay ay mid ka mid ahayd haweenay aan iminka gacanta ugu jirin laamaha amniga dawladda gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta 72aad ee gobolka Hiiraan Sheikh Cabdul Aziz Abdullahi Xasan ayaa ku dhawaaqay xukunka maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 72aad markay aragtay eedii uu soo gudbiyay xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida qaybtiisa 72aad ee ku xusnayd qodobka 221 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed sidaas darteed maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 72aad waxaa u caddaatay in eedaysane Shariif Macalin Xasan Gacal 32 jira ina Cabdiye Muxamed ku dhashay degan Moqokori uu yahay dembiile galay dembiga lagu soo oogay waxayna maxkamaddu ku xukuntay 8 sano oo xabsi ciidana markay aragtay dhagaysatayna markhaatiyaalkii la hor keenay garsoorka maxkamadda oo mid mid u caddeeyey in Cabdinaasir ka tirsan yahay Al-Shabaab qaybta amniyaadka gaar ahaan una uu qaabilsanaa u kala gudbinta waxyaabaha qarxa gobollada dhexe iyo Puntland sidoo kale markhaatiga labaadna uu ku caddeeyey Cabdinaasir markii laga diiday maqane raaxo in loo saaro agabka lagu saaray gaariga qaraxa amarkiisa sidoo kale maqane raaxo abuu kardeexay markhaatiga labaad uu ku caddeeyey in ay waxyaabaha qarxa gacanteeda ku keentay halka laga saaray gaariga lagu qabtay sidoo kale labada eedaysanana ay shabaab aadeen markii loo yeeray ay u yeereen hay-adaha amniga kadib in eedaysane maqane raaxo abuukar deexay 36 jir ah ina gini faarax ku dhalatay degan beledweyne 2 cabdinaasir maxamed 34 jir ah ina faadima aadan ku dhashay degan beledweyne ay yihiin dembiilayaal galay dembigii lagu soo oogay waxayna maxkamaddu ku xukuntay 15 sano oo xabsi ciidan markay dhagaysatay qiraalkiisi uu ka hor qirtay garsoorka maxkamadda in uu gowracay 3 qof kuna gowracay luuq jeelow kuwaas oo aanan la aqoonsan ciddii ay ka maqnaayeen markay dhagaysatay dooda qareenka oo ahayd in eedaysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fudeeye sidaas darteed maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaa u caddaatay in eedaysane Cabdulaahi Suldaan Maxamuud 20 jir ah ina Faadimo Khayre ku dhashay degan Mukayle uu yahay dembiile galay dembiga lagu soo oogay waxayna maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'iman geesta kale abuukaati u doodiyay eedaysanayaasha ayaa sheegay in raacfaan ay ka qaateen maxkamadda ciidamada qalabka sida xukunka ay ku dhawaaqday Cabdishakuur Maxamed Xasan Zab TV Bredwin